kulan wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada warar falanqeyn warbixin iyo dhacdooyin ayaba daba doontaan hadduu alwayn raal uu ka noqdo saaxiibadii nagu xidhan waxa ka mid noqon doona mooshin lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo socda si xawli ah xog falanqeyn warbixin iyo dhacdo arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo mudanayaasha tallaabooyinkaasi ka hadlay kuwa markaasi saxiixay iyo cidda gadaal ka riixaysa deni waa madaxweynaha puntland waxaa lagu eedeeyey wax ka qabasho la-aanta maandooriyaha dhaliilo ayaa loo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi kuwaasoo inta badan sababa in xubno siyaasiyiin ah ama ganacsato hubeysan ay amarku taagleyn ka sameeyaan garowe waxaan soo gudbin doonaa hadduu alwayn raal uu ka noqdo dawadaashida tooska nagu xidhanow shabab waxay shaaciyeen magaca ismidaamiyihii fuliyay weerarkii lagu dilay xasan tuure waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan aanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan soo dhawaada uu ku biira dawadaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn warbixin iyo dhacdooyin aan halkan ku baahino leegtu waa inoo muhiim fadlan leeg saar daawade oo sheergaray mooshin lagu ridayo xukuumadda xamse cabdi barre ayaa si xuula uga socda gudaha muqdisho qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre siday inoo xaqiijeen mudanyaal ka tirsan baarlamaanka sida uu nuxurku wararka ogaanayo mooshinkan oo ay diyaarinayaan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa la rabaa in lagu rido xukuumadda aan sanadka jirsan ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre kaasoo iminka wajahaya duulaankiisii ugu xoognaa ka gadaal diidmo iminka ay muujinayaan mudanayaal ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya madaxweyneyaal maamul goboleed kuwaasoo iyagu markaasi diidan sii joogista xukuumadda xamse cabdi barre kambeynka mooshinkan ayaa si xowli u socda iyadoo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahan ay isu dayayaan inay taageero u helaan mooshinkooda xildhibaanadan ayaa xiriir la sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadooda baarlamaanka kuwaasoo ay dalbadeen ama ka dalbadeen inay ka qayb qaataan mooshinkaasi xildhibaanadan ayaa xiriir markaasi la sameeyey mudanayaashaasi oo dibadda iyo markaasi dalka jooga waxaana markaasina loo xaqiijiyey in tallaabadan iminka u muuqato mid dhaqangeli karaysa maadaama bilaabasho tartiib uu bilowday xukuumadda uu hogaamiyo xamse cabdi barre ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xidhiidha hab maamulkeeda iyo shaqada loo igmaday iyadoo dhowaanna uu weerar ku qaaday xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka soomaaliya sidoo kale ah la taliye madaxweyne xaasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya ergeygaasi oo madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha ayaa waxa uu si weyn ugu dhaliilay xukuumadda oo uu sheegay in ay isdhex yaac u ka jiro haddana hay-adaha dowladda ergeygu ayaa xilligaasi wareysi uu siiyey v o eda wuxuu ku sheegay in xukuumadda ay sidii la rabay u maamulin dhaqaalaha gargaarka ee lasoo gaarsiiyo una dhowr jeer la wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhaliishu ugu weyn uu jeediyey xukuumaddu ayaa ah inaysan jirin wadashakeyn wasaaradaha dhexdeeda taasi oo keentay isdhexyaac baahsan oo ka jira hay-adaha dowladda oo lumisay mas-uuliyadda sasaaridda arrimaha mudnaanta leh gaar ahaan arrimaha gargaarka si kastaba mooshinkan cusub ee ka dhankaa xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo ay wadaan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu dalku ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah al-shabaab dad badan ayaana markaasi fahamsan in mooshinkaasi uu waxyeelayn karo dhaqdhaqaaga iminka al-shabaab lagu wajahayo wejiga labaad ee uu ka curtay dalka aqeyba markaasi dhaca sidoo kalena waxyeelayn karta tallaabada dowladda uu hogaamiye xaasan sheekh maxamuud dadka siyaasadda diiwaankeeda rogroga ayaa aaminsan in mooshinkan uu gadaal uu ka taagan yahay saciid cabdulaahi deni mid ka mid a musharixiintii ugu lacagaha badnaa doorashadii 15-kii mey dhacday ee laga adkaaday sidoo kalena si weyn u doonayay qaadashada kursiga prime ministerka maadaama kursigaasi daacaadada soo jireenka ah ay ahayd inuu qaato waa puntland xubin dhacda haddii madaxweynuhu waayo inuu qaato dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha haddaba madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo ku jira bilihii u dambeeyey ee mudaxileyntiisa ayaa lagu tilmaamay mid riwaayad ka wada puntland xildhibaanka hore ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ama puntland saciid ashire xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi puntland saciid shire maxamed oo u waramay warsidaha nuxurka wararka ayaa sheegay in deni uu dayacay dhaartii iyo ammaanadii uu maray maadaama uu tallaabadaasi markaasi isagu si weyn u riixaayo
sidoo kalena uu qayb ka ahaa xubnaha iyagu siyaabo kale dawladda day amurtaasi dani waxa sidoo kale lagu eedeenayaa xaq qabasho la'aanta maanduuriyaha ka jirta halkaasii saciid abdullahi dani waxa uu markaasi ku jiraa bilihii ugu dambeeyay mudahilxeyntiisa waxaa lagu tilmaamay riwaayad ka wada puntland xildhibaan hore ka tirsan baarlamaankaasi saciid shire ayaa waxa uu markaasi saciid abdullahi dani ku weeraray tallaabada maamulkiisa iminka u dhaqaaqayo saciid dani xukuumaddiisu waxaan leeyahay dhaartii aad marteen waa dayacdeen ilaahay hortiisa ayaana la idiin weydiin doonaa ayuu ku jiray nuqul ka mid a wareysi uu bixiyey shacabka puntland ayuu ugu baaqay in iyagu ay bilaha dhowrka ah ee dani u haray ay iskood wax iskaga qabtaan maanduuryaha isagoo ugu yeeray isimada culimada iyo waxqabadka inay arrintaasi hurmuud ka noqdaan inta badan masaajidada caasimadda puntland ee garoway ayaa salaadii ciidda looga hadlay khudbadda maanduuryaha qamriga iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada garoway iyadoo lagu baaqay inay wax ka qabtaan dhallinyaradaasi arrintaasi lagu eedeeyo waa dadaalka waxgaradka ayaa u muuqda mid ka rajo dhigay dhanka xukuumadda oo madaxweynuhu horay ugu eedeeyey laamaha amnigu inay iyagu arrintan hormuud ay ka yihiin kulsii horreysa ayay ahayd markii ay dhacday tallaabooyin dhowr ah oo iyagu markaasi loo qaaday arrinta la xidhiidha in kahortag arrintaasi lagu sameeyo balse waxay saameyn xooggana ku yeelatay arrinta la xidhiidha saraakiil ka tirsan booliiska maamulkaasi puntland oo iyagu waxyeeleen loo geystay ama la dilay iyagoo ka hortegayay soo gudbinta garowe ee qamriga taasi oo keentay in saciid cabdullaahi dani si xoggan loogu eedeeyo ganacsigaasi in uu markaasi kaalin unaamuxun uu ku og yahay kulsii horreysa madaxweynaha soomaaliya mar uu gaaray magaalada garowe saciid dani ayaa si weyn ugala dooday in xubin ka tirsan qoyskiisa gaar ahaan walaalkii loo xiro ama wiilkiisa in loo xiro qaadka soo dega garowe si weyn ayay siyaasiyiin badan uga macaashaan ganacsigaasi iyadoo marka loo qiimeeyo dowladda federaalk ee soomaaliya iminkuu macaash badan uu ka jira siyaasiyiin dhowr ah shabaab waxay shaaciyeen magaca ismidaamihii fuliyey weerarkii lagu dilay xasan tuure oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada maraykanka uu tababaray danab kooxda al-shabaab ayaa shaacisay magaca iyo xogta ninkii fuliyey qaraxii koowaad ee uu ku bilowday weerar toos ah oo al-shabaab bishii januwari ee sanadkan ay ku qabsadeen ama ay ku qaadeen magaaladaasi galcad ee gobolkaasi galgaduud weliba haatan kooxdaasi dib looga saaray degmadaasi taasi oo weerarkaasi uu keenay in kol hore ay ka baxaan milatariga soomaaliya kooxdan oo baahisay warbaahinteeda dacaayadaha u fidisa filim ay ka diyaarisay weerarkaasi ayaa ninka fuliyey qaraxa koowaad oo ahaa ismidaamin ku sheegtay magaciisa abshir caamir isxaaq kaasi oo isku qorxiyo saldhig ay ciidamada danab ku leeyihiin halkaasi ninkan ayaa sidoo kale muuqaalka ay baahiyeen al-shabaab ku sheegay in uu ka soo dagaalamay gobollada baay iyo galgaduud oo ka tirsan koonfur galbeed iyo galmudug sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in markii dambe uu ku biiray kooxda isqarxintii al-shabaab isagoo ugu dambeenna fuliyey ama ismiidaamiyey kuna baxay weerarkii galcad kooxda al-shabaab ayaa weerarkii galcad ku dishay askar badan iyo saraakiil ciidan oo uu ku jiray taliya ku-xigeenkii ciidamada danab oo lagu magacaabi jiray janaal xasan tuure oo hogaaminayay howlgalkii al-shabaab looga saaray gobolka shabeelada dhexe iyo bariga gobolkaasi iiraan oo kaalin nugluu ka qaatay al-shabaab ayaa inta badan soo bandhigta waraysiyo ay ka duubaan maleeshiyadooda weerarada fulisa kuwaasi oo laga dheehan karo in dhallinyaradaasi lagu miran habaabiyey diinta laguna shubay fikir qaldan oo galaaftay nafahooda iyo nafo kale maalmihii lasoo dhaafay al-shabaab ayaa kordhisay weerarada dheelmadka ah ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda waxaana u dambeeyey weerarkii deegaanka masagawaay oo lagu dilay askar iyo odayaal dhaqameed ku heeba maxamed xasan waa madaxweyne xasan sheekh maxamuud si kastaba soomaaliya waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan al-shabaab kaas oo horkaceyso dowladda federaalka waxaana sidoo kale qayb ka ah dadka deegaanka oo iyagu markaasi isu abaabulay iska kicinta kooxdaasi oo sannado badan waxyeeleen xooggan ku haysay dhaqaalahooda iyo deegaankooda iyadoo dhowaan saraakiil ka tirsan milatariga soomaaliya ay markaasi dadku ku booriyeen iska kicinta goobaha ka haray ururkaasi al-shabaab ay ka joogaan gobollada dalka loo qiimeeyo jubbooyinka oo ah fariisanka ugu weyn ee ururkaasi uu joogo inta ayaan jeclahay barnaamijkan inaan ku soo gebagabeeyo haylmaamin inaad ka mid noqoto oo aad la wadaagto saaxiibadaada leegtu waa inoo muhiim daawadee fadlan waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan aad leegareyso si ay u gaaraan saaxiibo kale oo wararkan markaasi si uu gaaro inta barnaamijkan ilimada ku kulmi doono waxaan idinkaga tagno idiin dhaafnaa sida iyo ammaan allah halkan waa nuxurka wararka fadlan leeg saar nagu soo biiro subscribe saar sidoo kalena qaybta oo saaragdaada waxay kula tahay ama commenti nagu dhaaf daawade nabaadiino.